qoysaska soo barakacay koonfurta Soomaaliya oo ku nool magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya waxa ay ka codsadeen in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan. Warbixintaasi waxa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Salaad. Qoysaskan barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Toofiiq ee ku yaalla duleedka Galbeed ee degmada Balanbale, tiradooduna ay kor u dhaaftay 70 qoys, ayaa ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana hoy u ah guryo ka samaysan cooshado iyo qasacado la isku dhajiyay, iyadoona ay u nugul yihiin markasta dhibicda roobka, qabowga iyo qorraxda. Qaar ka mid ah barakacayaashan ayaa ka warbixiyay xaaladda soo food saartay. Magaalada Baladweyne waxaan imaanay, magaalada Gurceel waxaan ka soo baxnay, Gurceel waxaan imaanay Balanbal. Waxaan rabnaa baad iyo biyo iyo bacna midna ma haysano. Waxaan ku codsanaynaa inay macduun weynaha iyo macnaha gargaar inuu fidiyaan. Dalka waxaan ka maqnaa 14 sano aan Yemen dhex joogay. Dagaalkii markii ka soo baxnay waxaan ka mid ahaa 12 qofood oo ugu horreysay berberi ka soo degtay. Markaan berberi ka soo degnayna dad dowladdii Soomaaliland, yacni dadkii kale oo Soomaaliland u dhashanay waa soo dhaweeyeen aan ku nasiyaan oo qahootina ahaan ku dekni meel umadda haysano haba yaraad ma jirto. Haddu waxaa ku codsadaan hay-adda iyo dowladda iyo hay-adda waxaa ku codsadaan ina ay gargaarna la soo gaaraan oo raashin iyo wax kasta iyo kulli wixii la baahiyo dhan inaad dowladda nagu soo gaarto. Faadumo Sheekh Doono ka mid ah ururada haweenka ee ka jira magaalada Balanbale iskuna hawshay wax u qabashada qoysaskan ayaa dowladda federaalka, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo wax la qaban karta ka codsatay inay gargaar u fidiyaan walaalahooda ay duruuftu soo food saartay. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa adduunweynaha ummadda meesha isugu timid Ilaahay baa keenay. Saddex nooc bay isugu jiraan, qaar waa agoomo, qaar waa lugoole, qaar waa dad soo dalkacay oo mataqaanaa qaxooti ah oo dhowr dal soo maray oo soo rafaado xabad iyo lahoy la'aan iyo biyo la'aan iyo caano la'aan iyo xoolo la'aanba ka soo daalay. Waxa weeye annaku waa u soo baxnay, waa soo dhaweynay. Waxaanu ka codsanaynaa adduunweynaha iyo hay-adaha caalamka ah iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa dadka gacan in loo fidiyo Balanbale weeye. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Cabud Waaq.